halkan waa channelkan YouTube ka shabakada wararka calanka news u diyaar garoobay wararkeena duhurnimo maanta inaad ka daawataan maanta waa talaado waana 4 bisha 8 sanadka 2020 daawadayaal wararkeena duhurnimada kooda ugu waaweyn waxa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo lagu saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo raisariisa cusub ee xukuumadda soo dhisi doona waa kuma shakhsiga cusub ilaa hadda la hadalayo warbixino ku saabsan kulamadii ugu dambeeyay madaxtooyada diyaarad ay leeyihiin ciidanka dawladda Kenya oo ku burburtay degmada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa wasiir Bayle wuxuu shaaciyay sababta loo bixin laayay lacag lagu yaboahay bulshada ku dhaqan afgooye Xasan Sheekh oo meesha ka saaray arrin laga cabsi qabay inuu ku dhaqaaqo dawladda Britain oo ka hadashay nooca doorasho ee waqtigan ay tahay Soomaaliya ay ka dhacday cid iska leh go'aanka ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya madaxweyne Dani oo safar degdeg ah ku tagay suudinta Ethiopia madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis Lafta Garaan oo hay'ad caalami ah kala shiray sidii loo caawin lahaa bulshada Koonfur Galbeed iyo askar Saudiyaan oo lagu laayay xuduuda Yemen qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhig gambareelkana taaboos ay kugu soo dhacaan wararkay weli macluumaadyada gaarka ah halka aan ku baahino wararkii ugu dambeeyay ee madaxtooyada Soomaaliya kulamada halkaasii ka soconaya saacadaha soo socda waxa la filayaa in la shaaciyo magaca raisaraha cusub ee Soomaaliya iyo shakhsiga uu noqon doono mashquul xog la ayaa laga dareemay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo taas oo laga dareemayo in udeer garoobkii ugu dambeeyay magacaabisa xilka raisaraha Soomaaliya saacadaha soo socda ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga yaabaa in madaxweynaha uu magacaabo shakhsiga cusub ee raisaraha Soomaaliya socodka madaxtooyada magaalada Muqdisho waxaa aad ugu badan xildhibaano siyaasiyiin iyo dhaqameed iyo siyaasiyiin kale kuwaas oo loo xoggan ugu jira rag kala duwan ay doonayaan inay qabtaan xilka raisaraha cusub ee Soomaaliya madaxtooyada waxaa la sheegaa inay tahay mashquulkii ugu xoggeed inay dareemiso halkii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaana inta badan la arkayaa ayagoo sii gelaya kana baxayaan xildhibaano siyaasiyiin iyo dhaqameedyo iyo xubnaha mucaarada kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya labadii cishay ugu dambeysay kulamo gaar ah xafiiskiisa uu kula yeelanay ilaa iyo waqti dambe ayaa la sheegay in kulamada qaarkood ay soo gaarayeen xafiiska madaxweynaha ayaa haatan waxaa gacanta ugu jira liis qoran oo ay magacyay ku qoriyeen ilaa iyo 10 xubnood kuwaas oo midkood loo badin doono in madaxweynuhu ka xulan doono shakhsiga bedeli doona Xasan Cali Qeyre raisariyihii hore ee Soomaaliya madaxweynaha iyo waliba la taliyashiisa waxa ay weli ka huulayeen ka fiirsashada shakhsiga ay tahay inuu qaban karo xafiiska labaad ee dalka lagu arrimiyo kaas oo muhiim u ah Villa Soomaaliya marka loo eego marxaladda hadda lagu jiro wuxuu noqon karaa mid kale oo xasaasi ah iyo imtixaan kale oo madaxweynuhu galayo madaxweynaha ayaana doonaya inuu soo xusho shakhsi kale oo u arka mid samata bixin kara qorshihiisa doorashada dalka oo noqon karo mid aan hami iyo dabac badan ka lahayn doorashada Soomaaliya ee 2020 madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa doonaya in mar labaad uu kasbado taageerada shacabka Soomaaliyeed kadib markii oo ku hungoobay oraahdiisii ahayday waqtiga ayaan wada dhameysan doonaa aniga iyo waliba ra'iisul wasaareyga taasoo meesha ka baxday ugu dambeyn kadib markii ay si sharci darro ah xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadii hoggaaminayay ra'iisul wasaareyga hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waa sida ay qabaan dad badan oo siyaasiin ah kuwaas oo sheegay in wada qaldan loo maray ridistii xukuumadii Qeyre madaxtooyada qaranka ayaa xulashadii ugu dambeysay wada waxayna noqon doontaa in saacadaha soo socda midkood in la shaaciyo ra'iisul wasaaraha cusub ee la filayo inuu noqdo shakhsi ku dhow madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale madaxweynuhu ka doorbiday shakhsigaas inuu noqdo shakhsi aan hunguri badan ka gelin kursiga madaxweynaha iyo tartankiisa kaliya oo ka shaqeeyo sidii madaxweynaha u caawin lahaa sidii mar kale xafiiska ugu soo laaban lahaa lama oga ilaa hadda shakhsiga ay noqon laakiin siyaasiin badi mucaarada kuba dawladda Soomaaliya aad u taageersanaa kuba qayb ka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa qayb ka ilaa hadda shakhsiyaadka ugu cadcad aad loo hadalayo beesha caalamka qudhid ayaa la sheegay in door firfircoon ay ka qaadanayso shakhsiga loo magacaabayo xilka raisaraha Soomaaliya waxaana jira shakhsiyaad badan dhanka beesha caalamka in xaggooda ka socda kuwaasoo beesha caalamka u arkaan haddii shakhsiyaadkaas midkood loo magacaabo inuu yahay mid samata bixin kara marxaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro waxayna ka dalbanayaan madaxweynaha dalka in
أما عداس لغو صاري مدحوينه إنه صار مقعب الشخصي رئيس الوزراء أو أنت وقت قهرتي الدولة صار متبحين كرا دورشنا ودكن جارسين كرا باش عالم كيا هري وحي كهرت مد وحي كده عشان العتن كي بيش يطلعي حرون تقولها الشعب كا أو حتى أنا وحي إيش كويس على دقائق إذا فيلا سوماليا إنك صايسا مقر واحد دور أي كلهين حصل دوب كرئيسها عصب سوماليا حدنا رئيسها عصب ayaa noqon doona mid u horseedi kara dalkan dejinta marxaladaha kala guurka iyo sidoo kale doorasho dhinacyada ay ku wada qanacsiin inay qabsanto wararkan helina channelkeena ayaa sheegaya in ay weeraraan rajada la qabo ay noqon karto in rasaaraha Soomaaliya ay cusub soo socda inuu noqon doono mid asaga iyo madaxweynaha saaxiibtinimo dhow ay ka dhaxeyn karto laakiin waxa dad badan oo dursa siyaasada ay sheegeen in mar walba saaxiibtinimada iyo muddo kordhinta ay culayska ugu weyn kaga iman karaa taabasha caalamka ila wareedaya sheegaya in dhamaadka todobaadkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xulan doono wasaaraha maadaama waqtiga madaxweynuhu gabagabo ku dhoya marka loo eego labada todobaad ee madaxweynaha uu hartay iyo fursad yar uu haysto kadib isxasiladi razari hore ee Soomaali Hassan Cali Qeyro oo shaqada ka tagay ayaa waxa la sheegay in siyaasada Soomaaliya ay naqatay mid wajiye badan yeelatay waxaana socday ugu dambeeyay soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn iyo xusul doob loogu jiro xilka wasaaraha Soomaaliya kaasoo shakhsiyaad badan aad u daneenayaan madaxweynaha Soomaaliya waxa la sheegay in wada kulamadii ugu dambeeyay ee arrinta la xirta magacaabisa wasaaraha dawad ee wixii wara ku soo karrasay warkeenay muqaladana dambayad ku daawo doontaan Warkii ugu dambeeyay diyaaradda ay leedahay dawladda Kenya ayaa ku dhacday degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose ayaan eegidna diyaaradaas iyo waliba qasaaraha ka dhashay. Warkii laga helay gobolka Jubada Hoose ayaa sheegay saacadii la soo dhaafay in diyaarad nooca military ay leeyihiin ciidamada ee dawladda Kenya garan kooda qaybta ka ah Amisom in ay ku burburtay garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose. Diyaaradan oo saxay ciidan oo Kenyan ciidamada Kenya u sidee ayaa la sheegay in ay shil ku gashay xilli ay doonaysay in ay garoonkaas ay cagadhigato ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay halka tirinta ka badan ilaa 3 qof oo kale ku dhaawacmeen oo holwadeenada diyaaradda burburtay la socday qasaaraha ayaa lagu soo waramayaa in inta uu ka sii badnaan karo maadaama ciidamada dawladda Kenya halkaas isku geedaameen kadibna baaritaan ay wadaan sidoo kale waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab qabsaday diyaaradda oo mar dambe lagu guuleystay damiinta ilaa hadda lama ogaa waxa sababay shilkan diyaaradeed ee halkaas ka dhacay walina ma jirto hadal ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya AMISOM ta qaybka shilkan diyaaradeed ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay gudaha Soomaaliya waxayna dhawaareed markii diyaarad ay lahayd ciidamada Djibouti ayna sidaan oo kale ku burburtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wixii waraa ku soo kordhana waxa naga xasuusan warkeena dambe qodobadan kalena daawadayaal waxa qayb ka noqon doona wasiir beel ayaa shaaciyay sababta loo bixilay lacagtii loogu talagalay bulshada ku nool degmada Afgooye wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beel ayaa faafay ka bixiyay sababta ilaa hadda loo bixilay lacagaha nus milyan ka dollar ah ee wasaarihii hore ee Soomaaliya Hassan Cali Qeyr oo amray in la gaarsiiyo dadka uu sameeyay fatahada wabiga degmada Afgooye Beel waxa uu sheegay inaysan doonin lacagahaas in hadda dawladda Soomaaliya bixiso maadaama uu sheegay in laga hortagayo musuqmaasuq Beel ayaa sheegay inaysan bixin doonin lacagtaasi hadii aan la helin cid hanaan cad ku hagta si looga hortago musuqmaasuqa sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso guddi gaar ah oo arrintan lagu xisaabtamo si loo helo isla xisaabtan dhaba lagana fogaado musuqmaasuqa wasiirka maaliyadda wadankiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in laga qayb qaato gurmadka dadka ay saameeyeen fatahada ku dhuftay degmada Afgooye iyo guud ahaan Shabeellaha Hoose hadalka ayaa ku soo aaday iyadoo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee dhan xulis u jeedeen wasaaradda maaliyadda oo ku saabsan lacagii lagu deeqay shacabka Afgooye ee half millionka ah in aan wali la siin si kasba ha ahaatee lama oga cidda qaadan doonta mas-uuliyadda lacagahaasi si loo ilaaliyo musuqmaasuqa waa sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya lafta garan aan eega say qudhiisa shir xasaas ayuu la qaatay hay'ad caalami ah wuxuu kala hadlay qorshaha ee samata bixinta dadka arreer Afgooye iyo waliba Shabeellaha Hoose madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis lafta garan ayaa hoyga ka degay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka socday labada dhinac ee hay'ado iyo waliba xubno Turkiga madaxda ka socotay labada hay'adood ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay ka wada hadleen sida gurmad loo sii lahaa dadka fatahadu ay sameeyeen Shabeellaha Hoose
madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziz lafta garan ayaa madaxda ka socotay hay'adaha caalamiga ka dalbaday in gurmad degdeg ah la gaarso dadka ka barakacay degmada afgooye iyo waliba tuulooyin kale hoos imaada oo wabigu sameeyay isagoo sheegay in dadkiisu ay wajahayaan dhibaatooyin aad u halis ah wuxuuna codsaday si degdeg ah in gurmad lala gaaro qabaxa dambe wararkeena soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani safar lama filaan ayaa la filay inuu ku tago xadka Ethiopia Soomaaliya la wadaago madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wafdi uu hoggaaminayaa maanta talaadada ku wajahan degmada la yiraahdo Goldogob ee gobolkaasi mudug oo xadna la leh Ethiopia socdaalka madaxweynaha oo ah kii ugu horreeyay tan iyo markii uu qabtay xilkan oo kuna tagi doona degmada Goldogob ayaa waxa ku weelinaya xubno ka mid ah golayaashiisa wasiirada amniga arimaha gudaha ee maamulka iyo waliba maamulka gobolka mudug madaxweyne Dani iyo wafdigiisa ayaa u kurgeli doona xaaladda gobolka Goldogob wuxuuna halkaas kulan kula qaadan doonaa mas'uuliyiinta iyo hoggaanka dhaqanka ee qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale madaxweynaha ayaa halkaas ka dhagax dhigi doona mashruuca horumarineed ee hore uu ballan qaaday in laga fulin doono Goldogob Dani ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Puntland degmada Goldogob qiyaastii 80 km dhanka galbeed gaalkacay kaga beheen oo Soodina la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia halkaas booqdo ugu dambeyn sax dawadeel Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray arrin laga cabsii qabay in madaxweynihii hore ee dalka uu ku dhawaaqo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobad shalay ka jeedinay shirki weynaa ee Bala Ahmed Dulood ee shalay ka furmay mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa kaalay arrimo dhowr ah ku saabsan xaaladda xasaasiga ee ka jirta dalka Xasan Sheekh ayaa shirkaasi ka sheegay in sida dad badan ay ka cabsii qabeen in beesha Madulood ay marna habaabiso ama dhibaato weyn ku noqoto ama ay go'doomiso dowladnimada Soomaaliya waxa uu sheegay in belaha Madulood uu culays weynaysay ku yahay dowladda hadda jirta isagoo sheegay kaliya inay ka tashanayaan aayaha beesha iyo waliba sidii loo heli lahaa wada ay ku midaysayn beesha wuxuuna si cad u sheegay inaysan jirin cid xilligan ka hor imaan karta doorasho qofi cod ah ama diidi karta laakiin waxa uu sheegay duruufta jirta awgeeda bila Soomaaliya iyo waliba madaxweyne Farmaajo aan laga aqbali doon wax muddo kordhina ama muddo kororsa ee xafiiska ku sii joogaan Xasan ayaa qaba in doorasho qofi cod ah ay tahay mid sax ah balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo waqti hore laakiin hadda aan la joogin waqtigii qofi coda wuxuuna sheegay baarlamaanku waa ansixiyay ayna ay taageersiin laakiin waqtiga hore dowladda waxaan ognahay laguma qaban karo doorashadaas ayuu yiri waxa uu ka digeynaa kooxo gaar ah inay isku kooban aragtida iyo waliba jaangooynta arrimaha masiiriga ee dalka taas oo ka hor imaan karta qorshaha villa Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ka holneeday ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka xumnahay in lagu tilmaamo dad diidan horumarka dalka kuna xadgudbaya dalkeena ayuu yiri waaratan keentay in shakhsiyada dadka qaarkood lagu xadgudbo ma diidan doorasho qofi coda laakiin waqtigu horay dowladda maahan wax ku dhici kara doorasho ayuu yiri ugu dambeyn waxa ugu baaqay madaxa sare ee dowladda inay dhowraan dastuurka dimuqraadiyadda lagana shaqeeyo wada tashi si loo dhameystiro waxyaabihii lagu heshiiyey ee markii horena keenay heshiiska wagaaga dawadeel warbixintan ugu dambeysay wararkii ugu weynaa maanta halkaas ay ku soo gabagabeenay mid la mid ah nabadgelyo.